laamaha ammaanka maamulka Hirshabeelle ayaa howlgal ku soo qabqabtay rag la sheegay in ay ka tirsanaayeen Al-Shabaab Liban Lucky ayaa warkani magaalada Jowhar ka soo diray. ciidamada ammaanka ay ka howlgala magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa bilaabay howlgallo lagu sugayo amniga magaalada. Howlgalladan ayaa habeen iyo maalinba laga sameeyaa magaalada Jowhar, ayaa waxaa si wadajir ah u fuliya ciidamada booliska, nabadgurida iyo ciidamada haramcad. ciidamadan ayaa waxay ka sameeyaan baaritaano wadooyinka magaalada iyo xaafadaha magaalada Jowhar. ciidamadan ayaa waxay howlgallo ku soo qabteen in dhalinyaro lagu tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. howlgalladan ay dhowaan ay ciidamada gacanta ay ku soo dhigeen hub iyo waxyaabaha qarxa oo ay ka mid tahay miinada meel fog laga qarxiyo. howlgalladan ayaa waxa ay ku soo beegan tahay xilli lagu guda jiro u diyaargarowga doorashada sanatarada aqalka sare ee deegaan doorashadoodu ay tahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. shalay oo ahayd 3da bisha Janaayo sanadka 2021 madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa warbixin ku saabsan amniga deegaanada Hirshabeelle uu ka dhigay. shalay oo ahayd 3da bisha Janaayo sanadka 2021 madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waxa warbixin ku saabsan amniga deegaanada Hirshabeelle uu ka dhigaystay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoona wasaaraddu ay sheegtay in howlgalladii ugu dambeeyey ee hay-adaha ammaanka Hirshabeelle ay ku soo qabteen rag lagu tuunsan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, sida uu sheegayo afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Daawuud Xaaji Cirro. wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ee warbixin la wadaagtay xubnaha golaha ayaa waxa ay runtii aad u faahfaahisay howlgallo guud oo laga sameeyey magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. wasaaradda amniga ayaa waxay warbixinteeda hore ku sheegtay howlgalladii laga sameeyey magaalada Jowhar. waxa ay sheegtay in howlgalladaas lagu soo qabtay rag liddi ku ah amniga magaalada, hay-adaha amniguna ay gacanta ku hayaan. sidoo kale wasaaraddu waxa ay sheegtay howlgallo baahsan oo laga sameeyey magaalada ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle ee Beledweyne, in iyaduna lagu soo qabtay rag liddi ku ah amniga, qaarkoodna ka ganacsanayay waxyaabaha maanka dooriya. liban cabdulli maxamed liban lucky waa somali cable tv caasimad dowlad goboleedka Hirshabeelle magaalada Jowhar.